iyaga in la caburiyo dabeedna shacbigana la caburiyo wey, taasina suurtogeli mayso, taasisinaba suurtogeli mayso. Dadkani waxay dastuurka u samaysteen ay u dagaalameen inay xaqooda helaan, xorriyadooda helaan, madaxbanaanidooda helaan, xorriyadda hadalka helaan, xuquuqda qofku uu leeyahay helo, nidaamka boliiska iyo ku shaqeeyaan in dhawaanada loo jaro dadka looga marin. Marka arrintaa hore aanu cambaaraynay, waana ku celinayaa mar labaad, arrintaasi waa gef sharci, waa gef dastuuri, waa ku tumasho xuquuq aasaasiga qofku lahaa, waa ku tumasho xuquuq al-insaan. Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee wadani xirsi Cali Xaaji Xasan iyo sidoo kale musharaxa madaxweynaha xisbigaasi Dr. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ay wehelinayaan mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan xisbiga mucaaradka ah ee wadani ayaa maanta waxay soo booqdeen xarunta CID ee magaalada Hargeysa, waxaana u kulganay xaaladda ay ku sugan yihiin maxaabiis ku xidhan halkaasi oo ay ka mid yihiin 15 wariye oo xukuumadda madaxweyne Biixi ay xabsiga u taxaabtay. Bay wixii raayigooda ka soo horjeeda oo ay xisbiyadu ka mid yihiin oo waxa weeye madaxda xisbiyadu anigoo ugu sarreeya la iga yeeray sayna la xadxiray. Marka waxaanu leenahay hannaankaasu maaha hannaankii Soomaaliland ku heshiisay, maaha hannaankii dimuqraadiga ahaa, maaha kii dastuurku damaanad qaaday. Waa sharci darro, laguma wadi karo dalka, waanu diidanahay. Waxaanu leenahay sharci darro dalka laga daa. Gef baa dhacay, gefkaasi wuu ahaa iyadoo loo marin dariiq sharci ah in 15 wariye la xiro. Dariiqa la dariiq loo maro sharci ma jirto. Dastuur looma marin, xeer looma marin, nidaamka boliiska iyo ku shaqeeyaan in dhawaanada loo jaro dadka looma marin. Marka arrintaa hore aanu cambaaraynay, waana ku celinayaa mar labaad, arrintaasi waa gef sharci, waa gef dastuuri, waa ku tumasho xuquuq aasaasiga qofku lahaa, waa ku tumasho xuquuq al-insaan. Waxaan ugu baaqaynaa weliba baaq dheer in xorriyadoodii sida ugu dhaqsaha badan loogu soo celiyo. Imika wiil ka badan baa la hayay, wax dambiyo lagu caddeeyayna ma jiro. Waxaa way egtahay uun dimana dembi la samaynaya jiray oo maalmaha badan loo baahan yahay in dembi la sameeyo. Marka waxaan ugu baaqaynaa xuquuqda ay leeyihiin muwaadiniintaasi loo soo celiyo. Xadhigoodu waa fariin, fariin shacbigan loo dirayo wey, iyaga in la caburiyo dabeedna shacbigana la caburiyo wey, taasina suurtogeli mayso, taasisinaba suurtogeli mayso. Dadkani waxay dastuurka u samaysteen ay u dagaalameen inay xaqooda helaan, xorriyadooda helaan, madaxbanaanidooda helaan, xorriyadda hadalka helaan, xuquuqda qofku uu leeyahay helo. Xaqdaradii uu samayn jiray taliskii Maxamed Siyaad Barre ee lagaga caawinayay iyo ka Soomaaliland samaysaa sharci darradu mar walba waa isku mid, ku tumashada xuquuqda qofku mar walba waa isku mid. Marka Soomaaliland wadada ummaddu ku heshiisay ee dastuurka ah yaan laga leexan, waxaan ku baaqaynaa oo adkaynaynaa wixii ku saabsan aanu gacan ka geysan karno muwaadiniinta xidhan. Waanu ka geysanaynaa sida u heli lahaayeen looyaro, sida guddoomiyuhu sheegay, in loo hadlo xaq bay u leeyihiin. Warbixinihii ciddii aan la kulmeen oo dhanna guddoomiyaha idin siiya wax kaga noqon maayo. Laakiin anigu waxaan kusoo gunaanadaya xukuumaddu waa ka waantowday ku tumashada shuruucda iyo dastuurka, caburinta shacbiga, caburinta saxaafadda. Waanu ka xunnahay xadhigoodaas, waanu garab taagannahay xuquuqdooda inay helaan, waxaanu garab taagannahay inay xorriyadoodii dib u helaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.